asxaabta meel kastoo aad joogtaan, xilli kastoo idin tahay aadan idin soo dhaweynaya, gacmo furan, qalbi furan, maasha allah. Soo dhawaada walaalahay iyo walaalahay, waxaan maanta idin wadaa fiidiyo kale oo aan caadi ahayn, caadi ahayn saad ku aragteen batitleka. Waw waw waa wax aan isku dardaraayo, isku qasqasaayo oo aan caadi ahayn. Runtii waad ku farxi doontaan hal maalin haddaad marsato gacmahaaga. Hadda gacmihii lugahaaga waxay noqon doonaan dhalo cadaan cadaan. Waad soo ducayn doontaa, waa run, waa run, anaa marsaday, waan yaabay, waan yaabay runtii. Ila daawada sidaan isugu daro, waxaan horta idinka codsanayaa video iyada please sii sheer garee gabdhaha arkaan iyo wiilasha, nooc walba isugu jiraan, dadku waa wada isticmaali karaan, rag iyo dumar. Waxaa idinka codsanaya inaad sheer garaysaan, alikta saartaan, maxay tukanbaleelka furataan, subscribe garaysaan. Waxaan idinka codsanaya dadkiina cusub markaas furagaraysaan kambaleelka furta saa u aragtaan video kasta aan kambaleelka ku ag yaallaa. Markaas furagaraysaan kambaleelka ku ag yaallaa, easy weeyaan, maxay hayto, waana free lacag maaha. Marka waxaan idin leeyahay saad uga faa'iidaan, insha allah saa sameeya. Wax kasta waan soo dhignaa halkan oo aad iyo aad u qiimo badan, maxay hayto, la daawada sidaan isku dardar alaabtan, gacmo madow iyo gacmo lugo madow mar dambe yeelan maysid. Alaabtan haddaad marsato kaali arag waxay noqonayaan macadaan. Waxaad marsanaysaa kaali arag laba mar ilaa saddex mar maalin wiigii, laba ilaa saddex maalmood ayaa marsanaysaa. Kadibna shan iyo toban daqiiqaad marsanaysaa, bas intaas kaliyaad waay arintu. Waatana waa inoo bilaabayaa. Nakaan waxaan ku haystaa caadi maaha, baa ku guri alaabtan anaa isticmaalay, waa yaabay. Waxaan ku shubanaynaa waxaa la dhahaa rose water. Caadi maaha alaabtan, caadi maaha, waxaa wax aan sa isku qasqasay oo caadi ahayn, oon caadi ahayn. Waxaan kaloo ku darsanaynaa baking soda ku darsanaynaa, caadi maaha. Qaada baking soda ku darsanay, iyo waxaan ku darsanaynaa laba kan cad ah cornflower ah ayaan ku darsanaynaa, haduu ilaahay yidhaahdo ayaan ku darsanaynaa. Rose water kaadana ku darsanaynaa, yacni waa ku qoynaynaa rose water. Caadi maaha ku guuri gabdho alaabta isku qasay, caadi maaha. Caadi aan caadi ahayn waaye. Marka waad ila arki doontaa. Waxaan kaloo ku darayaa indhahaaga ku macalin noqon doona, malab. Indhahaaga ayaa macalin ku noqonaya. Qaada malab ayaan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa halkan waxaa ii taala lemon ii taala, anigu waa yaaban ku yiri, waa yaabay. Anigu waan yaabay. Waxaan kugu yiri waxaan u ekaaday gacmihii aniga isticmaalay, anigaygan kula hadlaya ayaa isticmaalay. Waa dhaqaysaa gacmihii, waad dhaqaysaa gacmihii markaad dhaqdid. Hadday in yar kaa yara biyood, waxaad ku darsanaysaa flowerkaaga, cauliflowerka amba warangada ayaad ku darsanaysaa. Caadi maaha, waxaan kugu iri aniga waan jeclaaday. Idinkana saasaan rajaynaya inaad jeclaataan, ayaan rajaynayaa. Caadi maaha kariimka, caadi maaha, waxa alaab la isku qasay waaye. Wacdaysa caadiya. Waxaa sameynaysaa waad marinaysaa, 20 daqiiqo ku daynaysaa, kadib saasaad ugu xoqaysaa markii adkaato. Marka waxaa sameynaysaa biyo qabow waa kaga dhaqaysaa. Caadi ma aha baa kugu yiri, caadi ma aha. In yarina ay yara adkaynaa qaba, rosuutarka ay kaga yara batay, caadi weeyaan, laakiin waa normal. Waxaan kugu iri
أنا وياي أنا ألابتها وبا ألابتي عادي هنا دكتور إسكو عدين جري واي عدي سدي وحب النوم إيكا تنا كعد تنا نوع تنا تن أيا أه وأعرف تنا ألابتي سين نقطة كريم بين نقطة كريم كريم بين نقطة سو ما عرفتي كعمها تكوسي نسا لغها تكوسي نسا وستكو هاي نسا إلا لا تنتقي غوشن لا تنتقي غوشن بسم الله الرحمن الرحيم وحكله وحكله ويتانا يعني وحكله كعمه الوهي أنا هو يابي ولا لا إلا صياب إن شاء الله أنت سلمان تيدين كتجي هدو إلى هاي رهدو على بتسال إيدين كأنه عادي ما كعمها ساسة مرة نساء كده 25 هدار نقول صوت الشان الخاص بيرو إن شاء الله سبسكرايب كنا سعره وكم بلا كان فرا إن شاء الله سأسأل من تيدين كتجي يا أي فيديو كلا أعطي من بدن أيدي صوضة إن شاء الله هدي كاي ربي يود أو كلا واحد كدر سنة ساء ورن كذا إن أو إن إن ورن كذا ها ورن كذا أيد كدر سنة ساء أيد كدر سنة ساء وكاس ساسا دمر نساء سكين كاجو حن خنا يا عادي مهسوت شابية هي سأسأل تيدين كتجي يا مانتا